هذا حقين نجوقنا مجلبة جبندها مسجما ما ولا جها ورير نمي أسبتال كي لاسرين تلا رجلي تكو ولا لك داو يجري يا هتكور لها كفكذي مركزة ولي بارجعي لنشري إسلام قدرت يسلو عيو إسلو ده هو أنت كلارك كده يا ماري نيا أنا تسبتال كلا تريجا كبسدي وأنا تبتو هذا كبلا ودي كبلا ودي حتىس ده بقوة يا حتى ورمال كان نقد مجوج ما يري عقتي شو سوى إذا مر بعيب لك ولا نصح هذا حقي نجوجنا مجلبة جبندها مسجى ما ما ولا جها ورير ور عبد الله وحن مغل شري قرد شيحي وشيحي بها الله سوشي بها يا سوشي رضا باس سوشي رضا باس تلا مرة ماله وشهر الله ما لنا انت اللي سكت شنو بعد وين نجت هالي شما ما بيرك ويا المتر روحي شنطة روح كرا ليري هذا شما تو عذوقا يا روح كتير نعب هركا كوما تشيد ورد لو اكودال انشيدال اكودال انشيدال اندا سوما تشيد قلبك تشنشيرا اري انا انو وحان دغيسنا ايغار كن دغيا ايو ايان تن ميلو عرب يا جان دغاي لا ويسناي ددك قاركيسنا ايدا nabad sugida qabsatay iyo booskiisa la rabay nisana ay cadeysay inuu shabaab yahay halkaas aaday hada war jiraaba akaaro yimido igaarka waa ka daldalansiye wariye qarsoono loo jeedinaana wareestay hayeeta isigii duudul badan fuud ku leeyahay ka dagay waa laaray ka dhax dagay arriyada warkaan yaan la iga dhex gelin igaarka la wareestay iyo warka uu sheegay iyo shabaab waxa ay rabaan sidaan ku aqaan ee bago kaaf iyo kala dheeriyay ahaayeen waxaan ma haas iga muuqata nin habaabay inuu yahay war abdullo waxa la yaabine waahay waaqlo ubaxayo ilo weehaabaya war soo lama dhihin arqad baan lumayoonka habaabay rugto la yaabinay ha ha waan waxaan isqabadsiin la ahay gabanku goortu hadlayay wuxuu yiri Ethiopia jaamacad baan kaga baxay waxaan ka qaatay shahaadada koobaad markana hadal jaamacad kale uga baxay waxaan ka qaatay master intaas oo waxbarashada hadda wax lacag leeyahay ma qaadano free ba leeyahay ايتو بينا ولا نعبي بو ييري ورانا وها لا ياوي ماركاي ويديان ما خا شوب او سو بيرتي وحو ييري وها كا اوريسه سببتا الحمر ويمي وحو نو شيغاي انو رادينيه قرانيمو يي هدمينيمو سوماليهد ماركا وها لا ياوي قرانيمو يي مينيمو سوماليهد نين غوباهيا اي شباب او رادييه ماركا وها اي سو بخداي ويلكا انو لومي ورنغيه قليل فكركو واتيو فكركاي قوان الا كلا فوغا ariga anigu niman kaasu siday u fikiraanan aqaane nageeyo basaas loo soo diray u malay doonaan sababtoo ah okay okay iyo bilis bilis badan oo ay san jacleen oo ku waramay warintii la wareysanay wuxuu kala yiri diyaaradda hadda dusheena ka guuxaysa imraad bay leedahay marka halka inuu fudud yahay oo sirti koobaad ka shifay ayaga soo baxday warbo war ma qabtaa tiine ninkani muddo dheer shabaab la shaqeynayay waxaan looga dhaxyiqana macalin anas warinkani waxa la sheegay inuu muddo dheer la shaqeynayay dadkan oo basaasayay magacyadiisa afgarasho ee xarakiga ana waxa kamida shaaciru shimali saeed nagara luqman iyo qaar kalo badan iyo qaar kalo badan warabuun guuro aad u la yaabay wareysiga uu bixiyay nagayna wuxuu yiri qalad ruux u bareeray qoomama u dambeeyne qawaarish nu ku biiray oo qab Soomaali lahayd iyo quwaday ku midowdiyo qaran baan tabayaale kollay waa qarwayay qorshahaas labada ayaa isku kay qabadsiya wardalabaan ku kala sii yiri kani waa qabarmo qarwayan wax ogeyn qas hadduu u bareeray nafka quusay kullay soo inuu qarxamaahan ariga waxa la yiri nageeyo qaliif qasikay hal jawaa uu gaaray inuu xildhibaan naqdo faadiya farmaajana waxay u dagaalameena la yiri kursiga hadaan xildhibaan fawsiya ku fadhido inay nageeyo siiyaan asayeshe roobla uga adkaaday la yiri oo taas waa dhici weeyday war nageeyo markii la wareysanay gabagisa wuxuu ku daray asagoo rajo ka qabay in farmaajo soo laabto oo markala la shaqeeyo qofti reer waasdiin iyo geesiba uu kiciyo war kalba hadu ciidamaan iyo markii hore maxamuud sabuuxi uga soo tagay shabaabkii wareysanay laftirkoodu xanta shacabka aan moogeyna waxay yiraahdeen maxaad argeysi iyo waqooyi jihad kuga soo bilaabi weeydi warbo maama habdheedon kala ma ka maqlay waxay leedahay xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaan bay dhiiqaane marka maxaa xerada baray ku jirdha warbashiir waxa hore loo yiri xera baahal ku jira xoola kuma dhaqmaan xera baahal ku jira xoola kuma dhaqmaan arriyada dhibaatooyinkan muddo badan ay soo socdeen samigay abdullah baa wuxuu yiri
وحصو صعده هاد سوقي سمر كواك سعيدة وحصو صعده هاد سوقي صبر كواك سعيدة.